مسؤولين وزارة جديد كإركا يدول كي مامور قبلات كصوماليات إيقل مدوغا يسعود هالكوتاكي قرون كد يارادها بانديراد لي إيقوبل كمدوغ وريهنا أحمد عبد السلام خليف أي أربحين تواركان إنو صدري وزير دولها وزارة جديد كإركا يدول كي مامور كإيقل مدوغ يفديو وقامنو يوقيب كاهيان قدوميها بانديراد لي سراكيش عيدن كا iyo isku duwaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee maamulka galmudug ayaa kormeer ku tagay garoonka diyaaradaha ee magaalada Bandiiradley ugu horeen ayaa waxa warbaahinta si wada jir ah u la hadlay gudoomiyaha Bandiiradley iyo isku duwaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee gobolka mudug iyaga oo sharaxaad ka bixiyay qaabka uu shaqeeyo garoonkan iyo waqtigii la dhisay waxaan dhex taaganahay airport-ka degmada Bandiiradley oo hadii ay ku roon yahay ka muuqato baahi aad u ballaaran baahidaas marka waxaan rabnaa insha Allah barkariim cid Allah cid ay usayso iyo cid wax ka qaban ka dhaw inaan gaarsiino baaq baan ugu direynaa waxaanu leenahay marka hadii Ilaahay ku roon yahay airport-kaas muddo badan buu dhisnaa baahibana way ka muuqataa waxaan rabnaa adduunku inuu na gaarsiiyo meesha ay airport-yadu joogaan oo aan laga reebin maanta lagu daro waxqabadka ka jira hadii Ilaahay ku roon yahay ama airport-rada gobollada hadii Ilaahay ku roon yahay Soomaaliya ama hadii Ilaahay ku roon yahay kuwa gobolka mudug waxaan kala soo ku sii dareynaa waxaan halkan yaalla waa ujeedaan oo yeen muuqda waxa weeye qalabkii lagu dhisi jiray fulooyinkii weeye waxa halkan yaalla sidii loo keenay inuu qabyo yahay waxaad ku ogaan doontaa arkaysaan qalabka dul yaalla waa ruladii waxa dul taalla sidii loo keenay inuu qabyo yahay saas ku arkaysaan hashan haddaan sugno airport-ka Bandiiradley waxaan ku soo aadnay inaan maaragtay wasaarad ahaan wasiirka iyo anigu isugu nimaano oo maaragtay aan warbixin ka dhiibno iyadoo dalabkaas uu yimid degmadu lahayd haddana wasiirku uu qaabilay oo aqbalay annaguna aan waayahan la qaylinayna in airport-kan isugu yimaado maadaama uu shaqada wasaaradda yahay wasiir airport-kan waa nabadgelyo airport caalamiya oo nabadgelyo weeye airport-kan waxaa noo dhisay 1998 axmed cali geelle isagoo madaxweyne noqon nasiib wanaag haddaba madaxweynuhu galmudug wuu nagu saacday isagoo waxba aan nooga qaadan waxba aan nagu weydiin diyaaradaha waxaa nagu degi jiray gargaarka sida UN-ka inta badan dhanka kale wasiir dowlaha gaadiidka cirka iyo dhulka maamulka galmudug cabdulla kaba qoray ayaa hay-adaha iyo dowladda federaalka ah ugu baaqay inay qayb weyn ka qaataan sidii dayactir loogu sameyn lahaa garoonkan airport-kan aan hadda taaganahay oo ujeedno baahidiisa waan garan karnaa yaad ma taqaanaa airport-kan ahmiyadda uu leeyahay dowlad goboleedka galmudug intii hore isugu hawshay iyo hadda meesha uu hadda marayana runtii waa meel aad u fiican anaguna insha allahu tacaala ciddii degaynaa ahayd sidii dowladda federaalka sidii wasaaradda gaadiidka cirka ee dhulka waa gaarsiin doonaa baaqna waa ujeedinaynaa dukumenti ahaanna waa u gaarsiinaynaa waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala inay wax badan ay ka qabsami doonaan hay-adaha ka soo dega oo gargaarka keenana iyagana cod si weyn baanu sii jeedinaynaa airport-kan ahmiyadda kale u leeyahay waxaa ka mid ah maadaama dalkii uu sida badan noqday dal abaareed deegaankiisa iyo yacmataqaanana aad u baahsan yahay waxaan codsanaynaa in horta laga qabto wax badan oon isleenahay waa laga qaban karaa berki ummaddii baa looga gargaarayaa haddii ummaddii looga gargaarana bulshadii way hagaagaysaa dowlad goboleedka galmudug elaboradiisu aad bay u baaxad weeyihiin asaasnti badanna waan kusoo samaynay sidii garoonkii hubiyo oon anagu hadda ka hor aan dhagax dhignay haatan maalinta weytana korbar aan kusoo samaynay elaborada dowlad goboleedka galmudug marka dhammaan waxaan rabnaa inay horumarkan ay gaaraan haddii alla ka raali noqdo aan gaarsiino baahiyahana waa soo kontaroolnay elaborkii ugu dambeeyey ee hadda inta la tegi karo galmudug intay tegi karto elaborkii ugu dambeeyey weeye inta aan hadda cadowga u haystana insha allahu tacaala dhawaan baan gaari doonaa inta kaletona insha allahu tacaala si degdega ayaan codsanaynaa in waxnu kaga qabto haddii alla ka raali noqdo annagoo la kaashan doona madaxda naga sarreysa axmed cabdisalaam khaliif soomaali cable tv magaalada cadaado